waxaan aad iyo aad uga taraxumaynaa ama runtii aan idinlana xanuunsanaynaa jidkii dheeraa oo aad soo gasheen adinkoo ilaa 70 kilomitir jidka soo hayay oo soo lugaynayay si aad u gaartaan hadafkiina iyo macmalkiina. Waxaana la dhihi karaa waad gaarteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhibka iyo tacabka aad soo marteen ajar hayuu kugu bedelo. Alcajru biqadri tacab, intii dhibku la-eg yahay ayaa ajarkiina la-eg yahay. Dadkii intaa oo dhiba idin geystay oo idin dareensiiyey waa imtixaan laysku imtixaanayo, dadkana waa la imtixaanaa. Qof kasta iimaankiisu intuu la-eg yahay la imtixaanayaa. Marka imtixaankaas idin soo maray maanta oo aad 18 saac soo lugaynayseen oo saacaddan oo 1:00 habeennimo ah ama 7 saac oo habeennimo ah aad caasimadda soo gasheen oo soo gaarteen adinkoo weliba faraxsan oo aysan idinka muuqan dhacsaashii iyo dhibkii iyo qoraxdii iyo dhagaxdii iyo lugtii aad soo gasheen, iyadoo aadnaan mathalanba aadnaan tabanaynin ee waxaasoo dhammu ay idinkaga tirmeen inaad gaarteen maqsadkiinnii, ujeeddadiinnii, hadafkiinnii inaad soo taabateen ayaad ku hilmaanteen waxaasoo dhan. Annaguna runtii la xawsigii aan xanuunkiina dareemaynay markii aan idinla kulannay yaroo musiibaahi ku qabtaana waxaa laysku sabarsiiyaa middii Ilaahay Rasuulkiisa ummaddu ay ku qabatay isagoo khayru khalqillaahi ah, taasaa laysku hilmaansiiyaa. Liyucazi lmusaabu lmusiibatu bii, midkii la asiiba ha isugu tacsiyeeyo aniga tii laygu asiibay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibkaas waa la dhibayaa ahlulaahiga, markaasay ku sabraan, sabarkaasina wuxuu gaarsiiyaa inay Ilaahay maciyadiisa helaan. Inna allaaha maca asaabiriin, kuwa sabraa Ilaahay micigooda yahay. Marka inaad sabar kaashataan oo dhibka idin soo gaaray aad sabar kaashataan, qalbigiina aad aad iyo aad sabar uga buuxisaan, taas baan idiin dardaarmayaa. Kuwa dhibkaas geystana aad tiraahdaan Ilaahuw soo hanuuniyo, soo toosi, oo dariiqa fiican Ilaahuw ku toosi, waayo haddii la habaaro habaarkaasay haddana kugu sii dhibayaan. Marka inaan u ducayno dhahno Ilaahuw toosi, waayo qolo kale u ducaynaysa oo culumma u ah oo nebigoodii u matalaysa ma joogto. Gaaladii baa dhibayso, dhiigga ka daadinaysay, markaasaa Ilaahay Rasuulkiisu lahaa allahuma ahdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, ilaahu qoomkayga hanuuni waxba ma ogee. Marka dhibkaas iyo waxaas ayakaa ka qoomamaynaya, ayakay aad iyo aad xumaati u gaarsiinaysaa.